bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta s b c kuwooda ugu dooran xilligan muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa magacaygu waa sharmaaka xuseen qodobada waxaa qayb ka ah baarlamaanka golaha shacabka jamhuuriyadda federaaliga soomaaliya oo cod aqlabiyad ah ku meelmariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya madaxweynaha somalilan oo kulan lagu dardargelinayo doorashooyinka la qaatay guddiga doorashooyinka somalilan dood wadaag lagaga hadlayay saameynta mukhaadaraadka ee bulshada iyo sida looga hortegi lahaa oo lagu qabtay magaalada muqdisho iyo caasimada soomaaliya wararka soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah dibadbaxyo waaweyn oo ka soconaya dalka cameroon intaasi waxay ahaayeen hordhac warka u diyaargarowga daawadayaal warkii oo dhammaystiran wahaaga daawadayaal warkii oo fidsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaaliga soomaaliya ayaa cod aqlabiyad ah ku meel mariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya wariyahayaga cabdulaahi maxamed cumar daacad oo ka qayb galay kulankii golaha shacabka ayaa qodobkan inoo diyaariyey 215 xildhibaan oo uu kulanka maanta ku furmay golaha shacabka ayaa u codeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maxamed xuseen roble waxaana uu sidaasi uu si rasmiya ugu noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee hogaamin doona xukuumadda iyadoo sidoo kale laga filayo dhowaanna inuu soo dhiso golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xukuumaddiisa ah waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta ee ra-iisul wasaaraha cusub mudane maxamed xuseen roble ee ay baarlamaanku codeeyeen isagoo ku dhawaaqay in 215 xildhibaan ay u codeeyeen sidoo kalena aysan jirin xildhibaan ka aamusay iyo mid diiday intaba kalsoonisiinta mudane maxamed xuseen roble ra-iisul wasaarihii magacownaa sidaan ayay u dhacday wax ka aamusay ma laha wax diiday ma laha waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan codaynta kadib madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa baarlamaanka uga mahadceliyey ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub xildhibaanada sharafta leh sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215 cidna aysan diidin cidna aysan ka aamusin saas darteed aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa kalsoonida aad siiseen waxaan rajaynayaa insha allah qaybtii hore weytan qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha allah haduu ilaah yidhaahdo waana mahadsantihiin mar kale ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta baarlamaanku ansixiyey mudane maxamed xuseen roble ayaa soo bandhigay qayb ka mid a qorshihiisa iyo sidoo kale xukuumadda uu soo dhisi doono marka hore waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo kalsoonidii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya 17-kii bisha tan sebteembar ee 2020-ka ina siiyey fursadan qaaliga ah sidoo kale waxa aan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharaftah uga mahadcelinayaa fursadan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid iguna siiseen codkiina kalsoonida waxaa kale ka mahadcelinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasto ay dunida ka joogaan mudanayaal ii marwooyin sida aan mar hore idiin sheegay waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka meel marisana hanaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu alliidmo heshiisna lagu wada yahay mudanayaal ii marwooyin xildhibaanada sharafta leh
waxaan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waad mahadsantihiin. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo markii uu kulanka soo dhammaaday la hadlay telefishinka S B C ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub iyagoo u mahadceliyey una hambalyeeyey. Waan u hambalyeynaynaa, waan ku faraxsannahay, waxaana maaragtay aan leenahay xilka lagu dhiibay Ilaahay ha kugu garab galo. Ra-iisul wasaareena maanta aan ku dooranay 215 oo codka kalsoonida aan ku siinay, waxaan leenahay Doktor Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leenahay muxuu ahay Guuriyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u ansixinay maaha qof jacayl, maaha nin jacayl, waxa weyn waajibaadna saaran, waxa weyn had iyo jeer la xildhibaanadu waxay u taagan yihiin in maad hore loo socdo. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ra-iisul wasaaraha cusub Cabdulaahi Maxamed Mardac, telefishinka S B C, Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulan lagaga hadlayay dardargelinta doorashooyinka la qaatay guddiga doorashooyinka Soomaaliland. Wariyaha S B C Alaaba Hargeysa ugu soo warama warsame Saciid Laacdheer ayaa qodobkaasi qalinka u qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi wuxuu qasriga madaxtooyada Soomaaliland kulan kula qaatay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray hawlaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreynba guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland warbixin ka siiyeen hawlaha u diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay inay gudagaleen shaqadii doorashooyinka, sidoo kalena ay gacanta ku hayeen hawlaha bilowga diiwaangelinta cod bixiyaasha. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka sida hagar la'aanta ay hawsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddaday hore u cayimeen inay doorashooyinku ku qabsoomi karaan. Dhinacooda Komishanka Doorashooyinku waxay madaxweynaha u caddeeyeen in qorshahoodu yahay siday doorashooyinku ugu qabsoomi lahaayeen waqtigii hore loo shaaciyey. Ugu dambeyntii, madaxweynaha iyo Komishanka Doorashooyinku waxay isla garteen in la dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka, waxaana madaxweynaha kulankaasi ku weelaniyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Shiray Saydici, warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta S B C, magaalada Hargeysa. Dood wadaag lagaga hadlayay saameynta mukhaadaraadka bulshada uu ku leeyahay sida looga hortagi karo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wariyaha iyagaa Nafiisa Cabdullaahi Qorane ayaa inoo faahfaahinaysa. Kulankan oo lagaga hadlayay saameynta mukhaadaraadka bulshada iyo sidii looga hortagi lahaa oo ay iska kaashadeen xarunta kaalmo sharciyeedka Jaamacadda Muqdisho iyo xarunta talasoo jeedinta Soomaaliyeed ayay ka soo qayb galeen Professor Culimo Urrada Haweenka, saraakiisha ciidamada u xilsaaran kahortaga mukhaadaraadka iyo ardayda jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, Ambassador Dinari oo ah xubin ka mid ah xarunta talasoo jeedinta Soomaaliyeed oo ka hadlay kulanka ayaa ka sheekeeyey cilmi baaris ay ku sameeyeen mukhaadaraadka. Laysana wareysiyo xog ururin waxay ogaatay in ay si xawli ah oo si laba jibaar ah ay u sii kordhayso isticmaalka maandooriyaasha iyo mukhaadaraadka ay aad si xawli ah u socoto oo dagaaladii ay marba marka ka dambayso ay sii xoogeyeen. Sida hadda Professor Xasan uu sheegay, maandooriyuhu waa dhibaato caalami ah, laakiin annagu waxay nagu tahay dhibaato ka badan. Dadkaas waxaa u dhisnaa institutiono iyo nidaam dowliga u dhisnaa, laakiin annaga nidaamkeeni dowliga ahaa meesha waa ka baxa. Hadda marka lala kowsado oo dhibaatadan laga baxo, waxaa aad loo cabsi qabaa in dhibaato kale oo dhinaca mukhaadaraadka ay dalku soo foosaato. Iyadoo marka taas la tixgelinayo, xaruntu waxay samaysay dooday ka qabatay doodina waxaan kaga hadalnay arrimahan aan soo sheegnay. Waxaan la kaashanay booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda u xilsaaran, waxaana muuqato waqtigaasi oo aan soo tilmaannay waxay ahayd 17. Hadda waxaa lagu qiyaasaa inay 80 ay soo gaartay oo si xawli ah isticmaalka daroogooyinka, isticmaalka kiniiniyada, isticmaalka qaadka iyo wixii la midka oo maandoori ah inay si xoolo u socoto oo la dhihi karo 80%. Taliyaha la dagaalanka mukhaadaraadka Farxaan Cabdullaahi, qaybta CID ee dambi baarista, ayaa ka waramay howlgal ka dhana mukhaadaraadka oo ay sameeyeen.
xafiis waxaan joognaa muddo adiga 4 bilood ah waxaan sameeyay howlgal badan oo aan ku burburinay kuna qaqaabanay dadku eedaysan inay ganacsanayaan muqaadaraadka. Howlgallada aan qabanay waxaa ka mid ah howlgal aan ka sameeyay degmada Wadajir oo aan ku qaawanay guri lagu farsameeyo waxyaabaha muqaadaraadka ah. Waa markii ugu horreysay oo aan arkay Muqdisho in lagu abuuri karo geedka loo yaqaano xashiishka. Howlgalkaas waxaan ku soo qabanay 500 oo xashiish ah iyo calaqan 6 fuusto oo calaq buuxo iyo xashiish kale oo caadi ah jawaano ku jiro, kuwaas oo la rabay in lagu dhibaato shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Cabdiraxmaan Yoosna ka hadlay kulanka ayaa ka sheekay mukhaadaraadka sida uu saameyn weyn ugu hayo bulshada. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Nabi sallallahu alayhi wasallam saasuu yiri, dhammaan mas'uuliin ayaa tihiin. Hadba intii la kari kara marka, qof walba intii sabirtiisu ay dhan tahay inuu wixii xumaan ah uu ka hortago oo uu qabto ayaa loo baahan yahay. Dhibaato waddankeena way haysataa, dareen in la abuurana mushkilada xalkeeda ayay ka mid tahay. Oo waxay mushkilada markii la xalinayo bal horta dareenkeeda in la abuuro. Marka hadda maanta dareen fiican ayaa meesha ka abuurmay. Siciid Jaamac Qorsheel, gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, ayaa ka waramay si uu hadda dalka saameyn weyn ugu leeyahay mukhaadaraadku. Buliiska oo runtii aad iyo aad ugu hawlan la-aantoodna habeen magaalana laguma noolaan karo, adduuno shaqayn kari maayo haddaan buliis jirin. Waa dhib had iyo jeer waxa lagu qortay in buliis ugu fiiqnaa, laakiin had buliis aan ma noolaan karno. Buliis waxa rabaa in la imbaawar gareeyo, in la garab istaago. Waxa la yiraa waxaa jira neighborhood watch dibadaha, macnaha dadku iyagaa buliis noqda, xaafadda iyagaa ilaaliya, meeshii wax lagu hayo iyagaa tilmaama. Buliiskana waa u sheegan. Nafisa Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho. Hay-adda maaraynta masiibooyinka Puntland ayaa tababar ku saabsan ka hortagga masiibooyinka ku qabatay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Wariyahayaga Cabdiwali Cagaarana ayaa qodobkaasi Garoowe inooga soo diray. Hay-adda arrimaha bini'aadantinimada iyo maaraynta masiibooyinka Puntland ee hadma ayaa tababar u furtay 35 qof, kuwaas oo isaga kala yimid wasaaradaha, NGO-yada, jaamacadaha, ururada haweenka, UN-ka iyo ururada maxalliga. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda hadma iyo hay-adda UNDP. Mareeyaha guud ee hay-adda maaraynta masiibooyinka Puntland ee hadma, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Axmed, oo furitaanka tababarka hadal ka jeeshay, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxa uu daaran yahay tababarkaasi. Shirkan annaga aan maanta isugu nimid waxa weeye waxa la yiraahdo aafada waa hawl ka dhaxaysa ummadda oo dhan, wax ka qabadkeedu cid bay ku dhacdaa, laakiin haddana in wax laga qabto meesha ay ka dhacday ilaa meesha u sarraysa oo maamulka ah iyo shacabba way gaartaa oo way u baahan tahay in wax laga qabto. Sidaa darteed marka inaynu dhinac u wada dhaqaaqno oo loo wada duulo oo isku si loo fekero oo aynu isfikir ka wada haysano waxa weeye baa noola muuqata inay tahay arrin muhiim ah. Muddo dadka waa ku tababaraynay gobollo iyo degmooyin iyo mar baraan samayn jiray waa jirtaa, laakiin muddo dhexdheer ahayd baa xoogaa waxaa kala go'ay dhinac hawshii kala go'day. Marka mawjadda aan ka hadlayno inaynu isku mawjad ka hadalno marka wax dhacaan, inaynu isku si u aragno marka la qiimeynayo, inaynu isku si u fekerro marka wax loo qabanayo dadka, inaynu isku si u dareenno dhibta, baa horta loogu talagalay in halkan la isugu yimaado. Maalinta koowaad oo maanta ah wax lagu magacaabo disaster management framework ama heykalka masiibada loo maareeyo ayaynu qaadan doonaa, isla arki doonaa, oo idinkuna aad ka qaybgeli doontaa, annaguna aan soo jeedin doonaa. Waxa weeye ummad xataa meel ku wada nool magaaladan hadda aynu joogno, dadka ku nooli haddii dhibi dhacdo qoloba heer bay u gaaraysaa, qoys bay heer bay u gaaraysaa, qoys bay markiiba digada ka dhigaysaa, qoys baa maalma ciriqaaya, qoys baa u adkaysanayo bilo iyo sii ciriqaaya, qoys bayan wax badan yeelayn.
oo laga yaabo inay 180 wax gaarsiiso marka heerar bay leedahay wax laga qabto iyo shacabka oo isagana qaybtiisa ka qaata hadaan marka shacabku qaybtiisa ka qaadan oo dawladda iyo shacabku dhinac wada jeensan hay'adaha dawladdu dhinac wada jeensan shacabku dhinac wada jeensan oo isku si loo arag waxay noqonaysaa markaas in ay iska noqoto in badan oo inay khasaarto xoolo inay ku khasaaraan dad nafi inay ku khasaarto nolol inay ku khasaarto sidaa darteed baan u abaabulay idinkana idinku casunay marka waa mahadsan tihiin standard operation baa la yidhaahdaa marka SOP procedures baynu ku eegaynaa marka aafadu dhacdo sida iyo marka nuglaantu jirto procedureska la maraayo ama nidaamka hab nidaameedka la isticmaalayo kaas weeye kan aynu isugu nimi isaga ayaynu maaragtay gelaynaa Cabdulla Cagaarana TV-ga iyo raadiyaha SBC Garoowe guddiga gurmadka khardho ayaa lacago u qeybiyay beeralayda ay saameynta ku yeelatay daadadkii khardho ciise maxamuud ciise ayaa qodobkaasi noo dhameystiraya waxaa weli la gaarsiinayaa deeqo loogu talagalay dadkii dhibaabuhu ay ka soo gaareen daadadkii qardho dadka iyo dunyadaba qaybo ka galaaftay haatan waxaa deeq la gaarsiiyay tiro sodomeeya ah oo u badan beeralay uu dalagii ay naawulayeen biyihii soo rogmaday ee xumbadooda raacsiiyeen kuwaasi oo ku sugan deegaanka Kubo ee degmada qardho ee gobolka Karkar guddiga loo xilsaaray gurmashada oo ay ka mid yihiin sheekh Faad Aflow iyo sheekh Axmed Yuusuf daad oo ka hadlay deeqaha ay gaarsiiyeen beeralaydan ayaa duco iyo warbixin isugu daray inay siiyaan dadka lacagaha la baxay maanta oo bishu ay tahay 23kii bishii 9aad 2000 iyo 20ka waxaan maanta wax u qaybinay 33 qof oo beeralaydii dhibaatoodu gaartay ah iyo 3 qof oo ka harsanaa dadkii hore 60 qof iyada oo runtii aan beer walba si gaar ah u soo qiimeynay oo gudigu uu dul tagay waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryaynaa dadkii dhaqaalaha la baxay dibad iyo guda meel ay joogaan baa in Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro kuwa la siiyayna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku anfaco annagana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala adduunyada akhira oo ajar naga siiyo waxaan mar walba eebba u weydiinaynaa ciddii lacagta la baxday guda iyo dibo ciddii ka shaqaysay ciddii maamushay iyo kuwa la siiyaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhammaan khayr badan Allah ka siiyo Allah ku guuleeyo shaqada wanaag bay ku socotaa sharaf bay ku socotaa waa qanacsanahay dadkuna waa qanacsan yihiin dadka la baxayna waa qanacsan yihiin intaas aan idin cadeynaynaa meel ay joogtaan khayr ku waara guuleysta sidoo kale dadka deeqaha la gaarsiiyey oo horeyto u ahaa kuwa ka macaasha beeralayda ayaa iyaguna ka hadlay deeqaha la soo gaarsiiyey maamulka wax naloo ku dhiibayba maamulka wax naloo ku dhiibay sidaa wuxuu kala habaynaya iyo Ilaahay abuuro noogu dhiiba nuu mahadnaqayna rabbi baa shukriga iyo mahadaa iskale anigu beeralaydan ka mid taho weliba dadka dhaawaca weyni gaaray baan ka mid aha darkeed kun fuusto qaada iyo silgeedii baa ebariga noqday bismillaah magacaygu waa Fawsiye Xuseen Macalin waxaan ka mid ahay beeralayda degmada Qardhood Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale waxaan ka mid ahay dadkii beeralayda qardhood daawac ka soo gaaray beeraha Ilaah waa mahad leh saakad waxa wax naga soo gaareen taakuladii dadka muxsiniinta ay soo baxsadeen Ilaahayna waa ugu mahadinaynaa dadkaasna waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo waana idinka mahad celinaynaa guddigii fatahaada biyaha sida sharafta iyo qiimaha leh oo qof walba daawaciisi ay u soo qiimeeyeen iyagana waa uga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca beeralayda degmada Qardhood aanta Kubo waxaan u mahad celinayaa dhammaan muslimiintii la caawisay iyo maamulkayaga Puntland iyo maamulka gobolka Karkar degmada Qardho iyo culimada diinka guddiga fatahaadaha ah ee gaarsiiyay wixii loogu dhiibay dadka masaakiinta ee ku dhacday maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer ugu tagay dadkii saameynta ku yeeshay islamarkaana ka soo barkacay fatahaadihii wabiga Shabeelle uu ka sameeyay qaar ka mid ah tuulooyinka ka tirsan gobolkaasi
wariyaha Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa qodobkaasi noo dhameystiraya. Gudoomiyaha gudanka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Shuu Xuseen Cismaan Cali ayaa maanta kormeer Indheena ku tagay kaamka qowlad ee ku yaala deegaanka Sheekh Nici ee dhanka waqooyi ee magaalada Baladweyn. Dadkan ayaa badi ka soo barakacay hareeraha webiga Shabeelle. Dadkan ayaa xaalad nolol xumo aad u liidata waxay ku haysataa kaamka qowlad ee ku yaala deegaanka Sheekh Nici. Dadkan ayaa waxaa baahidoodu ugu weyn ay tahay biyo nadiif ah, raashin, musqulo iyo goobo waxbarasho. Qoysaska barakacyaasha ee ku sugan kaamka qowlad ayaa ka warbixiyay baahidooda, waxayna dalbadeen in gargaar loola soo gaaro, waxayna codsadeen in loo dhiso guryo iyo sidoo kale musqulo iyo goobo waxbarasho. anigoo Carab Cumar Cabdilla ah oo kasoo qaxnay tuulada Leebow oo ma aragtay bishaan kulan saddex aan ma aragtay kaamka qowlad aan joogno, wax biyo noo keeni male, wax bac noo keeni male, wax raashin noo keeni male. Oo Ilaahay subxaan waxaan baaqo u dhiibaynaa gudoomiyahayna gubshada maxaa ahayd waxaan u dhiibaynaa inuu noo keeno maxaa ahayd biyo, maxaa ahayd bacyo, Ilaahay kuma cadaabi raashin, maxaa ahayd ilmihii dugsi nooma dhigtaan, maxaa ahayd iskuulkii waan ka waxaysan yihiin, intaas maxaa ahayd u dhiibanaynaa. Wax cunay noo keenaano oo biyo noo keenaano oo bacyana konsiir noo keenaano, musqulo noo keenaano, waxbarasho noo keenaano. Dadkaas oo meeshaan ilaa iyo saddex bilood aan waxba aan ku haynin, dhibaatana meeshaan ku hayso, biilaan ay ku hayso, wax loo keenay oo hadda yaraatay oo leeyahay kuwa ishag, waxaas oo xaqabtir meeshaas booskada ay ku jiraan, dhacanta ku jiraysa. Beed ma haysanno, hooy ma haysanno, Ilaahay baa mahad iskale, waxbarasho male, rabbigaa wax bixiyo. Maxaan ka rajaynaynaa intaasnina ayagana Ilaahay u soo dhiibo, annagana ay noo keenaan. Anigoo Xaliyo Macalay Salaade kasoo baran kacni biyaha badan kasoo baran kacni Rafaad meeshaan saddex bilood aan ku jira aan taagannahay, biyo ma haysano, baad ma haysano, bac ma haysano, waxaan alaabta naga raaracday meeshaan aan ku rafaadsanaan ku oomannahay. Haa, kaamka qowlad aan taagannahay saddex bilood. Kaamka qowlad waxbarasho ma haystaan, ilmaha dugsi male, iskool male, biyo male, baad ma haystaan. ugu dambeyn gudoomiyaha ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Shuu Xuseen Cismaan Cali oo goobta ka hadlay ayaa yiri afar bilood ay joogaan, qaarkood laba bilood ay joogaan. Marka hadda aymadoon u guurgalaynaya wax ilaa hadda biyo soo gaaray male, biyo la-aan, horta biyo oon dar oon daranaa ka jiro, biyo male, raashin iyo waxyaabaas hasheeyin, caafimaad daro waa jirtaa, manaaradiinkana cadi waxyaabaa laga caabana caabanaya kama qayb ka tahay. Marka waxaan is yiri marka maanta bal dadkaas xaaladooda bal soo arkay soo fiiriya, taasaa ku soo baxay. Marka haddana xaaladii waa arkay, caruurtii waa kan intay safi yihiin, oo markaa hadda meeshaan waxbarashana aan ku yiisanin, meeshaanay soo degaansadeen dadkan wilina yacni waxyaabihii loo baanaa ma aysan helin. Marka anoo ka faa'iidaysanaa fursadan oo hadda aan haysto, hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka gaar ahaan magaalada madaxda Baladweyne, runtii hay-ada badanaa maalin hore markaan la kulanay intaysan fatahaadan waxaan dhicin ayaa jawaab ka bixiyey waxyaabihii aan kula hadalnay oo dadka inay gargaaraan, waxay tari karaan, waxay qaban karaan ay siiyaan. Haddana meeshaan ilaa hadda wax soo gaaray ma laha, laakiin waxaan rajaynaa hadday maanta codkayna maqlaan, dadkan arrintooda arkaan, axwaashooda ay warbixintooda helaan, inay degdeg ku soo gaari doonaan, saasaan rajaynaynaa. Nolosha biyaha ugu horreeya, horta biyihii la helo, kabacdi waxyaabihii kaloo loo baahnaa, hoy iyo wixii lamidana la helo, insha allah waa rajaynaynaa, culays aan saaraynaa. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baladweyne. Waaxda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda hoose ee Boosaaso ayaa shaqo dayactir ah ka qabatay wadada gasha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Mar kale Yuusuf Maxamuud Yuusuf haynoo dhammaystiro. Waaxda howlaha guud ee gaadiidka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa maalintii saddexaadi waxay wadaan olole dib u dayactir laami ah, waxayna ka sameeyeen wadada airport-ka magaalada, wadadaas oo ah wado halbowlaha oo isku xirta magaalada iyo weliba garoonka diyaaradaha. Mas-uuliyiinta dowladda hoose waxay sheegeen in wadadani ay waxyeelo u geysatay roobabkii mahiigaanka ee ka da'ay degmada Boosaaso. Si loo helo wada bad qabta, waxay waaxda howlaha guud dowladda hoose ee degmada Boosaaso bulshada ugu baaqday in laamiga laga daayo biyaha wasakhda ee lagu shubayo, iyagoona ku goodiyay in tallaabo sharciya laga qaadi doono ciddii arrimahaasi lagu arko, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ay wadeen buuxinta wadooyinka ku burburay roobabka.
agaasimaha hawlaha guud iyo gaadiidka dawladda hoose ee degmada Boosaaso Maxamed Jaamac Cabdi ayaa ka warbixiyay dib u dayactirkan ay ku sameeyeen wadadani. Runtii waaxda hawlaha guud iyo gaadiidka waxay ka shaqeynaysay muddo 3 bari ah oo shaqadeeda gacanta lagu hayaa wadada weyn ee labada haada ee Iraboorka. Wadadan runtii waa wada muhiim ah oo halbowle u ah isu socodka magaalada iyo isku xidhka runtii madaarka weyn ee magaalada Boosaasona. Wadada gasho weeye runtii waa wada laba seeda oo aad looga shaqeeyay dawladda hoose dhistay. Waxaa ku soo siyaaday roobabkii u dambeeyay mahiigaanka ay ka daayay deegaamada Puntland oo jaray runtii buundooyin badan ayaa buundadan oo ku taala biyahana gelisa badda ay roobabku waxyeeleeyeen oo buundada wax ma gaarin, laakiin biyihii badnaa, xadiga biyaha oo aad u badnaa ayaa laamigu yara degay. Sidaas awgeed waxaa waaxda hawlaha guud ka hawlgashay iyadoo fulinaysa awaamirta duqa degmada Boosaaso Laftan Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam iyo golihiisa deegaanka in la dayactiro. Runtiina muddadan waxaanu wadnay kaambeyn dayactira ah laamiyadii magaalada Boosaaso oo runtii haddaan laga warhayn oo la dayactirin oo hadba nambarkii gaara la daba joogin sidaa ku baaba'ayaanin. Shaqooyinka dayactirka laamiyada iyo jidadku waxay ka mid tahay shaqooyinka dawladda hoose ay u hayso bulshada reer Boosaaso. Runtii waxaan u sheegaynaa bulshada inay ilaashadaanin hantida guud ee muhiimka u ah. Waxaan rabnaa inaan isla laamiga kan marka uu gaaro taliska qaybta ama hoteelkan Ritz X5 Star inaanu iyadana dayactirka samayno. Markii dayactirka kanu dhamaado, laamiyada magaalada horey laamiyo badan baan dayactir uga soo samaynay, waana wadnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa harayna inaan dhamaystiro. Bulshada waxaan u sheegaynaa inay ilaashadaanin soona gudbiyaanin hadba dayac laamiyada dayacta yaryar qaba. Gaadiidka runtii bulshada isticmaasho waa gaadiid yaryar u badan yahay, marka way dhibaysaa wadooyinka wadaxumadu. Runtii waxaan rabnaa inaan haddaan gacanta lagu hayna ay baabaysaa wadadu. Haddaan dayactir iyo maintenance joogto ah lala daba joogin waxay noqonaysaa dhawaan la intifaacsan. Runtiina maamulka golaha deegaanka degmada Boosaaso waxqaba qorshayaashiisa sanadka 2020 iyo 2021 waxa ku jira in laamiyadii horena la habayo oo la joogteeyo dayactirkooda, kuwa cusubna magaalada lagu soo kordhiyo. Waa mahadsantihiin. Tan iyo markii roobabkii mahiigaanka ay ka da'een degmada Boosaaso waxay waxyeelo u geysteen laamiyada magaalada, waxaana maalmihii ugu dambeeyay soconayay dib u dayactir lagu sameynayo qaar ka mid ah wadooyinkaasi si bulshada aysan wax dhibaato ugu qabin. Yuus Maxamed, SBC Boosaaso. Hooyo Aamina Maxamed Diiriye oo ku xanuunsanaysa degmada Buurtinle ayaa codsatay in la caawiyo. Wariyahayaga Mowlid Maxamed Kooshin ayaa qodobkaasi SBC Buurtinle ugu soo diray. Hooyo Aamina Maxamed Diiriye oo ka mid ah dadkii abaartii sima dhaafisay xoolaheedii ayaa degmada Buurtinle ku xanuunsanayso doonkii la soo dhaafay iyadoo heysata 13 caruur oo agoona. Hooyo Aamina Maxamed ayaa nambar ka soo baxay isha waxay u tagtay dhaqaatiir kala duwan oo jooga dalka Soomaaliya, waxayna u sheegay in aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin xanuunka isha ka hayo. Waxayna u sheegeen inay u baahan tahay in dhaqaatiir dalka dibaddiisa loo qaado sida Maleysiya iyo Hindiya, ayaduna ma awoodo kharashay ku aado dalka dibadiisa. Hooyo Aamina Maxamed ayaa habeen iyo maalinba aan ka seexan xanuunka isha ka hayo, sida ay noo sheegtay. Waxayna ka dalbatay muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed in la soo caawiyo sida dhaqaatiir dalka dibadiisa ay u aadi lahayd. Waxa weeye anigu waan xanuunsanahay, saafar sanaan xanuunsanaa. Waxa weeye Boosaaso waa la geeyay, garow waa la geeyay, xabarna waa la geeyay. Waxa weeye intaasna waxa leeyahay waxba lagaagama qaban karo xanuunkaasaana ahaya dhibta. Waxa weeye ciyaal yaryar oo agoona oo yaryarna waa korsadaa. Waxa weeye hantidiina waxayna dhaaftay abaarihii. Waxa weeye muslimiinta inay turacaad ay waxa weeye xanuunkaas waxaan dibadda la aado waxa weeye ay waxay kala qabtaan waddanka. Waxa leeyahay waxba lagaagama qaban karo intaa waa tago, intaa hadda waa laga tagay, waxbana iima tarin. Waxa weeye awood aan ku aado ee waxa weeye dibaddana waan waayay. Ciyaal yar yar oo agoona waan korsadaa, nin malihi
موليد محمد كوشن ورباهنتا اس بي سي دغمدا بورتين لا دوق مغالدا بوساسو ايا شير غدوميه كلنا اي سوغ يمادين اغاسمياشا واحياها كلا دوبان اي دولدا هوسه يوسف محمود يوسف او حرونتا دخي اس بي سي بوساسو كسغن ايا قودبكاسي نو دمهستريا kulankan oo shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashir Cabdisalaan waxa uu ka qabsomay xarunta dawladda hoose ee degmada ujeedkiisu waxa uu ahaa isxogwareysi uu duqad degmada Boosaaso u la yeeshay maanta agaasimiyasha waxa kala duwan ee dawladda hoose gudoomiyasha afarta xaafadood ee magaalada iyadoo ay goob joog ahaayeen ku xigeenka duqad degmada iyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Boosaaso Maxamuud Cabdullaahi Axmed waxaana kulankan isla xisaabtanka uu socday saacado badan iyadoo la iska xogwareystay shaqooyinka degmada ay u hayso bulshada iyo in la dardargeliyo dakhliga degmada gudoomiyasha xaafadaha magaalada Boosaaso sidoo kale waxa laga dhageystay waxyaabihii u qabsomay muddadii ay ka shaqeynayeen xaafadaha waxayna ay sheegeen inay wadaan horumaro ku aadan bilicda magaalada sida barnaamijka la magacbaxay geed beer oo ay wadaan mas'uuliyiinta xaafadaha iyadoo magaalada Boosaaso xaafadaha iyo waliba jidadka halbowlaha oo ah magaalada ganacsiga Puntland laga dhigi doono in dhirar lagu beero sidoo kale waxyaabaha duqad degmada Boosaaso ka dhageystay waxyaha kala duwan ee dawladda hoose ee degmada Boosaaso waxa ka mid ah shaqooyinka maalinlaha ah sida ololaha barnaamijka nadaafada magaalada Boosaaso iyo in kor loo qaado bilicda magaalada agaasimaha qorsheynta dawladda hoose ee degmada Boosaaso Cabdirsaaq Qambi ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulankan markuu soo dhamaaday waxa dawladda hoolka dawladda hoose ee degmada Boosaaso nooga qabsomay shirki arbacaalaha ahaa sida caadaheed waxa shirka gudoominayay gudiga fulinta degmada Boosaaso gudoomiyaha gudoomiyaha xigeenka xogayaha degmada Boosaaso ajendaha shirku wuxuu ahaa isxogwareysi dhamaan waxyaha dawladda hoose gudoomiyasha afarta xaafadood waxa shirka furay kusimaha gudoomiyaha degmada Boosaaso kana warbixiyay waxyaabihii uu qabsomay muddadii uu kusimaha ka ahaa degmada iyo gudoomiyasha agaasimayaasha ka warbixiyay shaqadii ay u hayeen degmada sidoo kale gudoomiyasha xaafadaha iyaguna warbixin kooban oo dhameystiran afarta xaafadood shaqooyinkii ay qabteen muddadii ay shaqeynayeen saddex bilood ahayd waxyaabihii feedback ahaa ay kasoo laabtay ay ka warbixiyeen waxyaabihii ugu waaweynaa ay soo gudbiyeen gudoomiyasha xaafadaha waxa ka mid ah horumarinta magaalada oo ugu dambeeyay mashruucii laga daahfuray xaafadda Buurcad nalka daar geed beer luuq xir qorshayaal badan oo laga filayo gudoomiyasha xaafadahana hadda ay soo socdaan waxyaabaha ugu badan oo shirka looga hadlay waxaa ka mid ahaa kobcintii dakhliga degmada Boosaaso horumarinta bilicda nadaafadda ilaa markaasna waxaa warbixin kooban dhammaan gudoomiyaha xogayaha iyo agaasimayaasha gudoomiyasha xaafadahaba siiyey gudoomiyaha warbixin kooban oo ku saabsan safarkiisii dabadda kaas oo isugu jiray shaqo iyo fasax iyadana waa laga dhageystay si kastaba ahaatee kulankan maanta ka qabsomay xafiiska gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa ahaa isla xisaabtan ku aadanaa shaqooyinka degmada Boosaaso Yuusuf Maxamed SBC Boosaaso guud ahaan intaasi ayaa ku soo gabagabeynaya
war wixii caalamka daafiisay naga soo gaaray inta warku ah wada ka baxayeen anigu sharmaaka iyo idin warmay idinna ku maasantay daawashada warka inta warka xigaan ku galmo doono sida ay nabadgelyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.